wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo socdaal ku tagay magaalada Wajale ee gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wadooyin dhexmara gudaha magaalada oo laga dhisay dhagaxa qorka ah kaasi oo wax badan ka tari doona dhibaatadii gaadiidka ka haysatay dhirida xilliyada roobka. Waxa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka xadhigga jarkani ku wehelinayay maamulka gobolka ka degmada Wajale iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka hadlay dhismaha wadooyinkani laga dhisay dhagaxa qorka ah ayaa sheegay in wadooyinkani ay ahayd mid magaalada Wajale ay baahi weyn u qabtay isla markaasina ay gaadiidku kaga raysan doonaan dhirida xilliyada roobka iyadoo ay Wajale tahay magaalo ganacsiyeed u baahan wadooyin casri ah oo aad u adag sidoo hadalka u dhigay. Waa maanta waa shaqadii labaad ee aynu mar labaad ku hakannay halkan, taas oo ah runtii horumar wanaagsan oo ay maamulka degmada ee magaalada Wajale ay tallaabo hore u qaadeen oo mujtamacooda iyo dadkooduba ay ka filayeen. Waxaa runtii guubaabo iyo sharaf aniga ii ah in dhallinyarada waddanka ay ogaato kuwa mustaqbalku gacantooda ku jira inay iyaga yihiin. Marka maayarka iyo golaha deegaanka ee magaalada Wajale waxay xaqiijiyeen iyo heer gobolba in ay la isku tashan karo inay macnaheedu tahay in la gaari karo barwaaqo. Arrintan waddadan aynu maanta xadhigga ka jirnay kabilistoonka laga sameeyey dhagaxa la qoray laba arrimoodba faa'iida ku leedahay. Kow, waa waddo raandiskeedu uu ka adag yahay oo ka mustaqbal fog waddooyinka kale ee laamiga. Waa waddo in badan cimrigeedu jiri karayo. Waa waddo shaqo abuur u noqon karto dhagaxan dadka gacanta ku sameeya. Marka mujtamaceennu hadday fahmaan shaqo la'aantu hayso, waxaa abuurmi lahaa shirkado dhan iyo iskaashatooyin dhan oo ka ganacsada dhagaxa kabilstoonka oo ka sii iibiya magaalooyinka koraya ee waddankeenna oo u baahan in dariiqada la dhiso. Waxaan dhallinyarada guud ahaan shaqo la'aantu hayso aan odhan lahaa maskaxdiina tuujiya intaynu dir dhaba ka keeni lahayn dhagaxan oo kale waddankeenna aynu ka soo saarno shaqo abuurna aynu ka dhigno magaalada Wajalena. Waxaan leeyahay iyo maamulkeeda iyo gaar ahaan gobolka dhanba, gacmaha aad saysataan baa keenay horumarka midnimadiina iyo iscisayntiina iyo sharaftiina baad ku gaadhaysaan guul. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Wajale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waddadani wax badan ka tari doonto dhibaatadii gaadiidka xamuulka sida ka haysatay jidadka suuqa. Si wada doona hadduu alaa waddooyinkan iyo waddo kale, waa markaanu daraasiinay waxaan ogaanay inuu waddooyinka ka xajmi adag yahay, dhagaxani auna kana adkaysi badanayo, tan kastana uu qaadayo. Waxaanu dhagaxan ka keenaynay dalka Itoobiya aynu jaarka nahay, runtii dhagaxan buuraheenna iyo meelo badanna uu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo dhagaxan dhagaxa ku xiga inaan waddankeena kala soo bixi doono hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay inaanu halkaa noo hirgashay waddadii oo ahaa hamigeyga. Intan iyo inka badanna waananu sii hirgelin doonaa wasiir ku soo dhowo degmadii Wajale oo maalinba maalinta ka dambaysa horumarku auna maalinba tallaabo auna ku daraynin. Maanta bisha saddexaad laba iyo labaatankeega aynu taagannahayna waxaanu u qorsheynay in uu noqdo sanadkii horumarka ee 30 sano ee Wajale jirtay iyo sanadka hadduu la yiraahdo marka la isku miisaamo sanadkan. Waxaanu qorsheynay inuu sanadka horumarka noqdo hadday noqoto gaadiidka aanu keenino ama gaari dharrada ama gaadiidka kale ee horumarka ka qayb qaata. Waananu sii wada doonaa hadduu la yiraahdo. Sikiriye Nuux Ibraahim, Telefishanka CBA, gobolka Gabiley.